bsmi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay ku soo dhowaada daawadayaal warbixin aan uga hadlayno magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ee dalka soomaaliya oo sidaynu la soconno dagaallo aad u kharaar ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay xiisad xunna weli ay ka taagan tahay oo wax xal a aan laga gaadhin ilaa iyo hadda daawadayaal wararkii u dambeeyey halka la kala joogo cabsida dagaal ee la qabo iyadoo labada dhinac mid walba uu dagaal horleh ku dhawaaqay xili ay dad badani sheegayaan in dagaaladii ay dib u bilaabmi karaan mar haddii bishii barakaysnayd ee ramadaan dhay dhammaatay garaad cali garaad jaamac oo ah garaadka guud ee beesha dhulbahante asaguna shalayto waxa uu sheegay in ay ku qasban yihiin in sidan laga baxo islaa markaasina deegaanadooda laga saaro ciidamada somalilan hadallo kulkulul ayuu jeediyey taasi oo muujinaysa sida garaadka iyo waxgaradka deegaanada sc ee ku sugan lascaanood ay ilaa iyo hadda mowqafkoodii ugu taagan yihiin ayna doonayaan in xoog xeelad iyo wada hadal mid un ciidamada somalilan deegaanadaasi looga saaro dhinaca somalilan madaxweyne biixi qaar kamid a mucaaradka iyo siyaasiyiinta ayagana weli waxay ku dhegan yihiin laascarood bishii barakaysnayd ee ramadandna way dhammaatay hadda maxaa la sughayaa xogaha la hayo ilaa iyo hadda aynu hayno maxa yihiin daawadayaal wararkii u dambeeyey ee halkaasi ayaynula wadaagayna hadwaan leydmo taariihdu waa labaiyo labaatanka abril sannadda labada kun iyo saddex iyo labaatanka waana habeennimo axada kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan haddii aynu ku bilowno marka hore dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak kulu caam o antuun bakhayr soo dhowaada daawadayaal waxaana halkan taxano ka noqon doona haduu alla idmo wararkii aad nooga barateen oo bishii barakaysnadae ramaddaan aynaan soo gudbin jirin haddii aynu ku soconno warkani xiisad colaadeed ayaa weli ka aloosan <muchos> magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasi oo sida aynu la soconno dagaalo qhadhaadh oo muddo laba bilood ku dhidhow xiisada ama kaba badan xiisada iyo dagaalada haddii la ysku daro ay arintani ka taagneyd kadib markii waxgaradka deegaanada sc ay isugu tageen magaalada laascaanood ayaga oo qaatay qorshe ah in ay bannaanka ka yihiin somalilan aysanna kasii mid ahaan noqon doonin xoogna aysan ogolan in lagu haysto tabashooyinkooda waa ay iska badnayd oo sidynu la soconno laascaanood shan iyo tobankii saneee lasoo dhaafay dilal qorshaysan oo tiro badan somalilanna aysan meel saarin ayaa ka dhacahyey arrimo badan ayaa iska jiray waxaaa sidoo kale ayaguna kaalin libax ku leh tallaabada ay qaadeen waxgaradka s c ka mid ahaanshiyaha soomaali weyn ama dalkii soomaaliya oo iyagu dhinacooda aysan doonaynin in ay ka go'aan marka laga yimaado dhibaatooyinka badan ee ka soo dhacayay intay gacanta ku haysay e somalilan magaalada laascanood waxaa dheeraad ku ah inaysan iyagu rabin in ay ka go'aan soomaaliya inteeda kale arimahaasi waa meelaha ay ka soo bilaabatay xaaladda hadda ka taagan magaalada laascaanood oo aan lagu kala food qaadin inkasta oo magaalada si rasmi ah gacanta ay ugu hayaan ciidamada degaanada sc iyo kuwa usoo gurmaday ee hiil harti loo bixiyey haddana waxay joogaan ciidamada somalilan meel u dhow ama u jirta wax ka yar toddoba kilomitir waa gooja cadde oo caan noqotay oo dadku ay wada yaqaanaan bishii barakaysnayd ee ramadaan dagaallo waa ay dhaceen huubka culus ayaa la isku ridayey maalinimadii shalayto ee u dambeysay oo ciid ahayd ilaa iyo dhowr madfac oo ciidamada somalilan ay soo rideen ayaa ku dhacay magaalada laascaanood bartamaheeda waxaana ka dhashay khasaaro balse qaybihii dambe ee bisha barakaysnayda hey ramadaan marka horraanta markii dagaalkauu bilowday laga tago dagaalo culusma aysan dhicin waxaana dadko dhan ay isha ku hayeen bal waxaa dhici doona ama isbedel ah ama dagaalku inuu bilaaban doono markii bisha barakaysan ay dhammaato iyo in kale xogahaynu helayno waxay sheegayaan in labada dhinac diyaar garowwoodii uu dhammaaday ayna suurtagal tahayni mar kasta dagaalka uu dib u bilaabmi doono iyadoo dagaallo kharhaan oo khasaare aad u badan ay ka dhasheen ay ka dhaceen magaalada laascaanood iyo agagaarkeeda haddana ma jirto wax isbedela ciidamadu waa sidoodii diyargarogu wasidis colaaduwasiddsiaaawasidd ma jirto cid dhexdhexaadin oo soomaali a amaba cid kalaah oo faraakul jirtaaiabadadhinacna aad ayay u kala fog yihiin mid walbana wuxuuku qanacsanyahay dagaal haddii sida isagu uu rabo uusan helyninsmalaw dagaalku ka bilowday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasi oo ay kala kulantay dagaal foolka fool ah oo aad u culus oo marna aysan ku fikiraynin somalilan waxay ku fikiraysay in dadka shacabka ee deegaanadaasi degan ciidamadeeda aysan hor joogsan karin ama ayna iska difaaci karin maadaamao ciidamo system dli oo dal iyo dibadba laga taageero oo son sano lasoo dhiseeyey ay yihiin dhinaca kalena dad shacaba oo markaasi eea waliba beel hoose ah ay degan yihiin balse waxay la kulantay iska caabin aad u xooganaya in waliba magaaladii laga saaro ciidamadii somalilan somalilan dad badan waxay qabaan ama aynu aragna madaxweyne biixi iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad kaleba in aad moodo marka hadalladooda la fiiriyo in siyaasadooda wax iska bedeli karo dad badan waxay qabaan in madaxweyne biixi ay suurtagaltahay in heshiis uu la gaaro soomaaliya hadda oo ergey gaar ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u magacaabay dagaalku markuu bilowday hadalladu waa ay kulkululaayeen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa na soo weerara shantiina madaxweyneba na soo weerara oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo wa iyo kan dowladda federaalk intiinaba na soo weerara awood aa iskandiaacn waan leenahay dagaalkii markuu kharaaraaday dhimashadiedhaawcibatee laasanood laga saarwuxuu yidhi dowladda federaalk wada hadal ayaa noo sod wadaada ayaan leenahay soomaali isdilis ma laha waxa ay leedahay wadahadal iyo in wax walba laga heshiiyo ciddii soomaaliya doonaysa in somalilan ay dib oogu noqoto wada hadaladan ha xoojiso isla markaasina haba iyadu ha ku hogaamiso somalilan sidii ay mar kale ula midoobi lahayd soomaaliya ee aan la odrhanin qori afkii ayaynu soomaaliya dib oogu noqon haynaa ee wadahadaladaas ayaan gelaynaa wada hadal mooyaan xilligan xabad ma lihin soomaaliya lama dagaalamayno cid kalena laba dagaalamayno waa hadalo aad u kalafog waxaa kale oo soo baxay wax la yidhaahdo irir samaale oo dad ka tagay koonfurta oo waagii hore aan loo ogolanba inay tagaan dhinacaasi iyo somalilan aad loo soo dhoweeyey nin lagu magacaabo suldaan hooley iyo dad la socda ayaa tagay lscaooddhrgys iyo wliba magaalooyink kale somalilan adaaaoo soo dhaweeyey daday beeahwiyaayay kasoo jeedeen waxaa muuqatay dabayl iyo saansaan sidii hore aad uga duwan waa markaa la arkay dadka calankii soomaaliya huwan dadkii koonfurta oo hargeyse tegay oo dowladdii somalilan ay soo dhoweynayso oo ay ku faraxsan tahay arrimaha aad markaasi loo hadalhayay ayay noqotay somalilan dad badan waxay u argtaa in, day, in a a şey, itirafki, ay ka qaracday laascaanood iyo degaanadani in ay ku daashay ictiraafkii ay raadin haysay muddada dheer ee ay doonaysay in loo aqoonsado waddanka madax bannaan soomaaliya kadib haddii ictiraafkii uu sii fogaaday laascaanood iyo deegaano kalena ayu aragtay in ay ka go'een oo sida looga qabsaday ay tahay dhinacaas iyo borama gobolka owdalna shanqaruhu ay badan yihiin degaanada kale ee beesha reeshikh sxaaq ay degto laftooda lagu kala duwan yahay meelo badan oo beesha garxajis o kale ay aadba uga soo horjeedo xukuumadda iyo sistamka marka arimo badan la isu geeyey waxay somalilan u muuqatay ama ay aragtay in ay suurtagal noqon karto in somaaliya dib loola midoobi karo laakiin waaoonsa in somalilanta u diiwaangashan o xadka ule oo midaysan oo wada socotammooaalaolaulaay o ag kala qaybsay ogobolo loo kala goao gobol walba dhinaciisa somaalia ka raadsaday insaas lagu kala tago nbaaysandoonnnnmouubanowadaoo sstamkeedi wadata haddii hadda la helayo xukuumadda biixi waxaa la yidhaahday waxay noqon lahayd mid ayba u aragto guul oo haddii la waayo ictiraaf bal in la helo un somalilan oo wada socota oo soomaalia ku laabata arimahaasi waa kuwo aad loo hadalhayo waxaana lawada ogy o laga dharegsan yahay in xasan sheekh maxamuud ismaaciil cumar geelle iyo muuse biixi ay isku fiican yihiin xidriirkooduna u sareeyo halka iyo jabuutina labada dhinac kala dabqaadkooda siyaasadooda falanqeynteeda waxyaabaha hoose an la ogeyn ee gaarka u ah mustaqbalka sida madaxdaasi ay damacsan tahay halkaas iyo jabuuti ayaa laga hagaa oo madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa ku fadhiya marka arimahaasi daawadayaal waa arimo jiro oo xaqiiqa ah dcidine aysan beenin karin balse garaadka guud ee beelaha dhulbahaante garaad jaamac garaad cali shalay tawou hadlay waxa uuna sheegay in aysan aqbalaynin in ciidamada somalilan ay halkaasi kusii sugnaadaan garaadku waxa uu yili waxaabad moodaa in aan la xishoon haynin oo markaasi aan waxba la texgelinaynin oo waxba aan la dhowraynin dabada layska maray wax walbana la samaynhayo somalilan ayuu la hadlayay haddii sidaas ay noqotana qaniyoba qaniyo ayaa kaa fujisa waxaan ku qasbannahay in aan xorayno deegaanadeenna hadal adag oo ujeediyay garaadku waxaa kamid ahaa hadaladiisii sida taanina ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayy hadeerna aynu il o hadda hlno waxaad moodaa in aa iyagu waxba la harayn oo s ciidamadeenni ee ddkii hacabka ahaa ee wadada marayy iyo ddkii wala iyo ddkii xanuunsanayy iyo ayaxa eea gudmbee raaabkiigaaiga a ee lka mra ia eeaa iaa إلى يا دكرئينا أيها وح بالله حري إن قلي قلي يا كابويسة وحنو عالمك يا دولة الصومالية يومد الصوماليات بأن أشيغينا دلوقات كمان لا كسوت ماذا إنتو أن دلوقاتن كريني وانو دلوقاتن وانو أودنا طلبانو قلنا هاي الله عادل وبوش النسيء وينو خي سنى وحي بيشن فمدان كتم بيه ila aduu kuu roon yahay ee aad maanta iidda la iidday wxaau laaam itwaxaanu la haraynaa ma jirto haddii reer shixasxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo carruurahooda ha naga ka haystaan guryahoodii ha kula noqdaan deegaankooda ha ku ekaadaan dalkayaga ha nooga baxaan

la rabo in wiilasheedna laysku dilo sidaynu ugu hortegi lahayn wax allaaliy waayn midnimadaynna wax yeeray sidaynu u ilaashan lahayn yaa inad deeqda oo ilaahay adduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno loo baahan yahay waxaa inad deeqda in aynu u midoowno oo aynaan waxba kala hadrhin dhibkan ina dur saaran sidaynu isaga qaadi lahayn

oaan wiil kale oo hargayso ka yimid muusan ka kaxayn karin oo ka eryi karayn waxayna deeqda inaynu allah caza wajalla si xora u caabudno dhinaca kale somalilan madaxweyne biixi iyo qaar kamida siyaasiyiintu waa ay hadleen hadalka madaxweyne biixi sidaan kor ku sheegnayba siyaabihii hore uma kululo argagixisadii horay uu ka sheegay hadda lama sheego waa ay dhammaatay

ay joogaan laascaanood iyo deegaanada ciidamadiisa lagula dagaalamahayo faysal cali maraabe wa gudoomiyaha xisbiga mucaaradkaee ucid asagu waxa uu dhaliilhaya xukuumadda iyo dadka ka dagaalamaya laascanood labadaba waxa uuna qabaa in hadda muuse biixi iyo dowladiisa ay garab istaagaan reer somalilan gaar ahaana bsa reer shh isxaq ay garab istaagto maadaama xukuumadu dagaal ay ku jirto in aan la kala tafaraaruqin oo weliba buddiguhu ay xukuumadda garab istaagaan lagana soo horjeedsado cid kasta oo la dagaalamaysa somalilan gaar ahaana kuwa ku sugan laascanood waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin maamul ama maamul goboleed khaatumo iskayd la dhaho in laascanood laga sameeyo iyo deegaanadaasi kale si kasta xaalad adag ayaa weli ka taagan laascanood ma jirto wax dhexdhexaadina oo meella dal iyo dibad